أرديدا دوكسيغا خوصة دحل سرية صفا يمغالا دا عير غابا يا ديق بويدا بيا وكا كوبان تومن بويدود كو وريكيي قدد تاكولين تابارا هاي قبل كاسناك مناسبة دان كوبان لو قبتاي كو دواقي دا ديق دان بيا هاي أرديدو كاقا قيب قادن إيساو قرمت كابارا ايا وحيكا دعداي برحاد دا دوكسيغا صفا وحانا كسو قيب غلاي مناسبة داسي برا سابكا قبل كاسناك حمنا كاترسان قدد قرمت كابارا مامولكا يما علمين تا دوكسيغا سي يولي باسدو كلاي أرديدا كلا دواني دوكسيغا صفا ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay ardayda deeqda booyada biyaha iska soo ururisay abaaraha walaalayaashiin wada ogsoonahay waa dhibaato amimtay dalkeena waa dhibaato naafaysay dad badan iyo tir iyo xoolo badan iyo dunida tira badan ba niyadeena saxno ducaysano taakuleyno dadka abaaruhu sida tooska u hayaan inay marka aanu eegnay oo ay tahay ilaahay dadti laysa sumcatan walaysa riyaan qastuna laysa hada maaha sida amarkaygu waxaanu halka ka sheegaynaa inaanu ballan ku qaadnay tobanka booyada biidnillaahi almawla waxay ku baxayaan talada ilaahay waa ilaahay cid aynu gacmaha u horsan kartaan waa ilaahay cid ducadeen markay aqbasho ilaahayna uu samada roob inaga keenayo waa ilaahay ilaahay aynu gacmeheena si niyad leh aynu ugu taagno aynu ilaahay barino abdikariin cali jaamac maamulaha dugsiga safa ee magaalada ceer gaabo ayaa isaguna halkaas ka hadlay xafladan oo loogu magac daray biyadamis ama gudoonsiin uu iskuulka safa gaar ahaan ardaydu ugu tala galeen walaalahooda abaaruhu waxyeeleeyeen reer Soomaaliland iyo gaar ahaan reer Sanaab in ay la qaybsadaan xanuunka abaar anoo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka wakiilka ah sidaa waxaan aad ugu bogaadinayaa raayigana ardaydu keeneen عبد جمعالي او كاتيرسان حبناها قد دا قرمت كاباراها اي قبل كاساناق اي ارضي دا اي مامول كادوكسيغا سيوغا مهد علي اي ديغداني ان مامولاها اسكول كانصفا اي معلمين تا اسكول كانصفا اي ارضي دا با اد اي اد بانو مهد بالله دانو قسو چيدينين ارضي دا اسكول كانصفا واحانو فيل اي وحبنتي لبا اي كاتيرسان مركاسي اما قناعسيغا اما بلشادا ان رير عرقابو اي مركاسي تمرعات حال كان مركاسي كاقا تمرعات وحان دي شيغا شركة تلس oon baa idinka horeysay oo aan ahayn runtii in laydin barbar dhigo oo iyadu waa shirkad idinka oo markaas dhalinyaradan ah ama da'yartan ayaa waxa u fikirteen oo markaas ka fikirteen ummadiina ummada walaalihiina ee markaas tabaalaysan ina u gurmataan aan leeyahay arday aad iyo aad baan arintaa idinkaga mahadnaqay sha wanaagsan iskuulada kale haday tahay jaamacada haday tahay madariska iyo malcamada haday tahay ganacsatada haday tahay ciidamada haday tahay een hay'adaha dawliga haday tahay cid walba wax la doonaya gurmad kaasi inay ka qayb galaan gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo sheegay in dugsigani yahay dugsigii ugu horeeyay ee deeq caynkan oo kale ah ku deeqa hadii aad tiin ardayda yaryar ee bixisay yaani qaaraanka abaarta bixisay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydu ku barakeeyay idinka iyo cilmigiina iyo waalidkiinba waxaan leeyahay wanka qaadateen gobolka Sanaag maanta wanka marka loo eego bulshada inteeda kale idinka ayaa first class ah aad iyo aad iyo aad daruti waa idinku mahadcelinayna siyaadiya waliba ha ka gabanina ha ka caajisina inaa walaalihiina muslimiinta ee reer Sanaag ama Soomaaliland aad waxtartaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.